السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دوادا فكر سامع استوديو يولي بحقيق دون واسي توصن نغلا سعطان انيق ايو سهل قردود ابوان انو كومت المامي كارو مادام انان هين ميلغو دورتي وحان كلها هاي سور دوو مركوري فكر سامع لغاق داون ايا توص حقيق دون ميديا لغاق داون ايا بل كسر دوو مركوري برامج كا مرتدة فانك iyo horta waa dhaway aad baan u mahadsantahay marka koowaad aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtiga aan wada qaadanayno waqtiga aad isiisay waqti qiima badan waxaana rajaynayaa inaan wuxuun maaragtay inaguna uga faa'iidaysano dadkuna ay wax badan naga faa'iidaan laakiinse hadalladaada qaar maaragtay waa hadallo jaban oo magaranayso waxaa si khaldan baad magaranaysaa ereyada u adeegsanaysaa ma ogaal bay kaa tahay ma waxay kaa tahay ugu talagal ma garanayo laakiin ku soco waa tahay okay abwaanimada ayaad ka xanaaqday markaan idhi abwaan ruuxanti sheegta ayaad ka xanaaqday waayo abwaannimadaadu waaba kuu daayey abwaan sahal soo dhowow mar koowaad iyo mar labaadba farbaa ii taagan adiguba soo wareeyanimo isuguma aadan caana shugno laba xiliyood iyo xoog kuma soo aadan dhacsan yaytaa cidda intay gurigiina kaasoo kacaysay wariye kaa dhigtay ama kuugu caana shugtay soo waxa aad u sheegatay ama jeceshahay ama mihnad aad ku shaqaysato maaha maya wariyuhu qof kastaa ma noqon karo waayo wariyuhu wuxuu u baahan yahay xirfad aqoon buu u baahan yahay hadda buwaagti waa kuwa kan waa kuwa buwaagti aan ka barto ilaa iyo hadda arday baan ahay horaan uga soo shaqeeyey 20 sanaan ku jiray waan u soo jabay waan u soo kacaakufay marka waxa weeye wariyihii iyo abwaankii horta hal isla meel dhigay anigu nin aqoon u leh baan ahay saxafada iyo arrimaheeda marka abwaanimadiiba adiga laguu haystaa oo aqoonmarka ku dhahaya fan iyo anaa eri rag waa kala fogaysaa fan iyo anaa eri rag waa kala fogaysaa waxba kugaad haysoo qufin kabe tani waa hibo wax aad baratay oo adigu aad baratay iyo wax hibo ah oo ilaahay ku siiyey oo aadan dhibba kugu ahayn ka waran ood meeshaad rabto aad u adeegsanaysa ka waran waa tahay waay abwaanimadii waa ku siiyey abwaan sahal soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku faraxsanahay in aad halkan maanta igula joogto studioga xaqiiqdoon media inagoo labada studioba ay ka furan yihiin oo life loo noga daawanayo abwaan masooyinka murtida barnaamijkan waa barnaamij gaara oo a murtida fanka oo aan ku casumo dadka aqoonta leh dadka fanka la saaxiiba adiguna muddooyinkii ugu dambaysayba xagga fanka iyo xagga suugaanta aad baad ruuxaantii ugu dheeraynaysayo facebook-ga youtube-ka iyo maansooyin badan aad tirisa ayaa jira bal goorma ayaad bilowday in aad alifto afarleyda iyo weliba iyadoo adoo barnaamijyo badan oo ku saabsan wadaniyadda xagga wadaniyadda aad u badan tahay goormaad ku dhalatay waxa kale niyahow anigu sidaada dee goortii aan caqlisaday duug iyo qalin ma qaadane anigu waxaan caqlisaday anoo gabyaya baan waxyaabaa aan xasuustayda ugu dheeri waa geeraaro ama jiiftooyin gabayo nooc kasta hal abuur ku leeyahay anoo marinaya unbaan maarata ku weynaaday oo ku amiiray wixii aad jeceshahayna hal abuurkayga waad iga weydiin kartaa calooshaad kala soo baxday miyaa markaa kalama soo bixine waa hibo aan dareemay markii caqli iigu horreysay inaan wax orin karo oo aan ahay qof hal abuura waa tahay hal abuurkii ugu horreeyey ma xusan kartaa oo aad istiri aleelehe maanta abwaan baad waxyaaba badan haddee noocyo buu lahaa marka anig laakiin yaan ku hadal dhaafine yaraantiibaa geedka jacaylka la yidhaahdaa ay galay suugaantana waxaan ku ogaaday inaan hal abuur ahay waxaan ku ogaaday oo aan curin karo suugaan waxaan ku ogaaday jacaylkaas markii aan dareemay waad garanaysaa berigii hore dadku way is yaraynayaan laakiin berigii hore telefono iyo waxaasi ma jirin email iyo messenger iyo waxaasi ma jirin waxaa messenger ahaa qalinkaa biiraha ah iyo warqad laysa saaro marka markii hore waxaa soo xigan jiray heesaha ay fanaaniinteeni waaweyna qaadeen kadib waxaan dareemay inuu aniga aan unki karo dalcado maaragtay geeraara ah kadib waxaan u adeegsaday markaa aniga baahidaydii jacayl baan u adeegsaday sugaan anigu markaa aniga iska leeyahay dawoy dawa caafimaadey darman qurux lagu marinay darinka naftayda heesahaasi kuwii kugu jireen kuwaas baa kuwa xigan jiray wey kuwa soo xigan jiray weeye ma fahamtay waa tahay marka waxyaaba badan baa ka xasuustaa ku socdo waa tahay
jacayl baad ka hadashay inaad aad xoogga u saari jirtay arrimaha jacaylka. Adiga horta jacayl ma ku haleela? Waa maxaan kugu leeyahay mates, aniga kuu sheegaya oo kuleeyahay jacayl aniga iyo helay baa sugaanta ku ogaaday inaan ahay nin curiyaan. Waa tahay, goormaad dareentay in jacayl ku hayo? Maxaad si ku ogaatay in jacayl ku hayo? Dee waxaan ku ogaaday qofkii dareenka jacayl ii hayay baaba dee aqaanay oo ma garanaysaa, ee qiso dhe waa qiso dheer oo meel kaleba ha ka raadina, waa murwadayda maanta. Yasalaam, ingiliishku waxay dhahaan my first girlfriend, nasiib qofka ugu nasiibka badan ragga jinsiyad kasta ha lahaado, ninka waa jacaylka ugu horeeya inuu qofku hantiyo. Adiyad marka dhir kasta aan isku soo xoqo, aan soo jilba murxo, aan jabo kufo kaco, laakiin jacayl guulaystay baan alxamdulillah aan maanta guri maaragtay ku haya. Okay, waqtigii aad markaa gabadhaasi qaab noocee abaad ku kulanteen, sidee ku hanatay jacaylkeeda? Bal wax yar ma nooga taaban kartaa aragtidiinii hore? Wallaahi waad garanaysaa, dadku markay isku degman yihiin oo isku xaafad yihiin, dhallinyaradu ay wada kacaamaan, isku ladma yihiin, shar iyo khayrba way leeyihin, kuwaa colaad ku kala fogaado, xataa waaweynidooda beriba saa iyeeshay soo gocda moogtay. Marka annaga walaalnimo iyo isfaham iyo ardaynimo iyo deris ahaan baa horta aqoontayda ka bilaabatay. Kadibna dee waxay noqotay dareen jacayl buu isu bedelay, inkastoo anigu ku horreeyey. Kadibna gadaal baa waxaan ka ogaadayba in layga daran yahay. Marka arrin waxay ahayd arrin qorshe rabbi baan oran karaa mararka qaar. Marka sharaxaad u waayo waxaan dhahaa waa arrin ilaahay uu jeedka lahaa inaan qoys noqonno, taariikhna aanu qorno, adduunkaanna aanu kaga tagno magaca iyaga oo maaragtay macno hubad. Waa tahay, markii aad jeclaatay gabadha adigu jacayl kugu horreeyey, waad u tagtay xagee ka bilowday? Isaga tag mahari waaba sheegan kari waaye haye alkaale adigu waa ku jeclahay dhe. Marka hadda dadka adeer Facebooka iyo Instagramka iyo social media iyo abagoo ku jecelahay, wixii iisa bay noqotee, wax fudud bay noqotee, waagaa sidee buu ku ahaa? Ma fulay caawiya la dhahaa Facebook, aaladan internetka waa fulay caawiya, isagoo sariirtiisa busta ku jira buu qoraya waa ku jeclahay moogtay. Laakiin berigi hore waxay ahayd inaad kafoon qofkii hor tagto oo aad u muujiso inaad jeceshahay, ama erayo ugu muujiso, ama dareen ahaan ugu muujiso. Marka wax badan bay igu qaadatay go'aan baantaan gaaro baa la iigu guurtaayo googo oo iga yeeshaa sidii geel waa galay. Galabta waxaan ku talagelayaa intaan dhexda iska soo xiro, labada shay oo iigu quruxda badan soo gashto, wixii cawar aan heli karo isku soo jebiyo, oo wax isla cawar u sheeg arrinta iyo kula dhaafin cawar moogti. Markaan u imaado derbibaa la dhex kala dhex maray. Markaasa waxaan ka sheekeynaya hindiga aan habeenka jimcaha soo wada daawanay, ma arkaysay sunnito saas u sameeyey. Markaasa halkan atrishon saas dantaydi kama hadlay, wax kalaan ka hadlaya ma garatay. Gabadhii waad u tagtay, mudday kugu qaadatay inaad u sheegato. Markii ugu horreysay ee aad u sheegatay aad tiri waan ku jecelahay, maadaama waqti badan, warqado, qoraal, wax badan aad ruuhaantii qaadaad dhigtay, maxaad kala kulantay gabadhii? Gabadhii miyahow sheekada horta aad bay u dheertahay, waana taariikh aad u dheera oo sanado badan wey baa u dhexeeya. Marka yarkeeda maalintii ugu horreysay oo anigu aan intaas uga hor istaago iyada u sheegana inaan jeclahay wiil saaxiibka yar ka haystay, nin aan saaxiib nahay baa fulaynimo daraaddeed. Haa, fulaynimo daraaddeed, macnaha wax jufaaha jacayl dhab aanu ahaa, wax iska sheego iyo ku daraysi iyo ma ahayn moogtahay. Waxaawey horta jacaylkawaxaan ku sharaxay jacaylkaa sharaxay moogtay hadda ka hor. Jacaylku waxa weeye naftaada oo aad naf kale qiimaheeda siiso, naftaada adoo ishoos dhigay weeye oo qof kale qiima siiyey. Naftaada oo aad naf kale qiimaheeda siiso, yasalaam. Jacaylku waa sidaa, waa inaad qof kale ka kormarisaa taada, oo aad qofkaas miisaankaaga ka weyn kula yeesha, kaas wey jacayl. Wata dareemayaal, dareemayaashiisa jacaylka ma wax la arkaaba, ma wax la dareemaaba, ma wax la uriyaaba? su'aali hindiga ay weydiinaysaa, laakiin rasmiyan waa dareen jacaylku. Waa dareen, waxaana ku dhisan yahay waqtiga, hadba xaaladaad joogto buu ku dhisan yahay, iyo deegaanka aad joogto, ama bii'ada iyo samheelka aad tahay uu la jaanqaa siday u aaminsan yihiin. Laakiin waxaan ku turjumi karaa keliya waa ixsaas qofku dareen ilaahay ku dhaliyo wey oo rabaanaha. Waa tahay, gabadhii markaa tiri waa ku jecelahay,
maxay kugu jawaabtay? Waxaan ha u qaadan dhool ee caashaqan i daah dilay ama caashaqan i dhalan rogay dhalanteed inuu yahay waa sakii dhabta ahaa. Adduunwaa dhammaadaa uu raaca noqon oo daldalaada raacina adaa kugu dhadhabayo dhaqsaan kugu aroosiya dhinacaagii raqan. Ya markaasa marka wiil sheekada yaana ka booda sugaanta u imanaynaa waa badtaasi wiil baan ka haystay wiilkii waa u istaagnay war jidkaan u istaagnay gabadhiyo markaa gurigooda kusoo socota asalaamu calaykum waalaykum salaam dad siyaasad dhexdeeda dad is yaqaano saxaafada waa nahay maogtay marka calaa kulli xaal ninki baa sheekada toobigaan aan furi waayey furay haye maanta ergaan kuu nahay oo waxaan erga kaaga dhahay qofka naftiisa oo silcaysa oo waa kaasoo sidaasoo jacayl baa buu la darayaysan yahay wixiibuu akhriyaya ma garanaysa ilaa isaga nin cabsanaya maahana oo isagu dantii ma sheeganaya ninbuu caawinaya maogtay saaxiibkiisa berigii horena niyo sidaa ku garanaysa ma aqaane dhallinyaradu hablaha way isu shukaamin jirtay habluhuna ragga way isu shukaamin jireen haye markay ku yara qaadi xishood baa jiray waxaa jiray dad baa jira dhiiranaan jiray aa sax ha macnaha maya saaxiibku wuu caawin jiray saaxiibkiisa kale aad iyo aad laakiin kamuu qaadi jirin hadda sidee dhacday waa laga qaadi jiray wax badan baan ognahay ma laga qaadi jiray waa laga qaadi jiray hadduu hacoon noqdo haye haye iyadoo lala baxaya waa la iska qaadi jiray markii adoo la baxay oo gabadhaadi isri waa guulaysta shiikha loo sii socdo baa saaxiibka hadduu yahay mid kaa ismaartisan dhexda uu gabadhi ku bedelaya fikirkeedii meeshi adiga lagu guurin lahaa isagaa loo guurinaya waa tahay see ku aamintay saaxiibkaa haddaba adiga inuu ku garab siiyo maad ka fikirin inuu kaala dhex baxo maadaama aad gabadhaadu keliya furaha iga lumay baa isaga ka dhex arkay inuu isaga ku jiro laakiin wax kala cabsi ay kama aana qabin dee furaha kalsooni baa la yidhahdaa qofku inuu kuraajo yeesho oo wixii ku dhac yeesho oo arrimahaas maaratay farageliyo marka arrimaha anu awla baa ka faaganaya marka waxaan la'aa xiriirkaa wax sameeya waa tahay furihii kalsoonidaad qaadatay kabacdi kalsooni ma ku gashay kadib inti kadib absolutely ha markaasaa waxaan sugaantii baa saa usoo dilaaciyay dee waa moodo qof nabaq laga dilaaciyay gabadhu ma ku tiri waad fool xun tahay aad iyo aad dee gabdhuhu waxay raadin jireen gabdhuhu waxayba raadin jireen nin karmeed bay raadin jireen nimankan hadda makeupka iyo diyaarada marsadaa ma ahayn ma jirin berigaas waxaa jeeb galaal baana loo aqoon jiray ninka ragga ah waa nuxuu ahaa nin karti leh oo nadiifna ah oo si fiican qurux badan u labista ma garanaysaa shakhsiyadna haye marka waxaa leeyahay muhiim weeye caashiqu waa geed macaan badan waa mid aan la goyn karin waana lagama maarmaan ruux aan mudnayn iyo maraan looma sheegto ee macaanay wax ila qabo marul baan ku dhacay oo mawjad baa isidato xiis bay maquuriye inaanan kaa maqnaan karin ama aada muhiim tahay adigay marhaantia ama aada muhiim tahay inaan kaa maqnaan karin inaanan kaa maqnaan karin ama aada muhiim tahay adigay marhaantia iyadaa marag la gashanaya salaam haye markaasa waxaa leeyahay in dawayba miin layda gabay waa anigaan marinay muddadaanba waataan ka haray inaan mireeyaayo mawjaddiisa waataan xiro waa ka maarsaday musalinkii goray tahaa meel la ii dhigayo riyo laabtuma hataan galoo loo macaansado cishqi maarihiisii wato mahsan bay helay ee danta lagama maarmo e haddaan miinka ka hingaajo mas i cuna mariid aan noqdayo malag la ii keeno mariiddiyo warmaha laysku garo mici xanuunkeeda masalkood waxaa iiga daran muhashadaadi adiga miyaa sameeyey markaa absolutely ma kas haygu noqon oo qalbiga hayga murugayn majnuun hayga dhigin qoomamada looga maadsado maskiin ku cataabaanahay imraad kumid goormay sugaanta kugu soo degi jirtay ma habeenka xilliga dambe ma subaxii sugaantu rooxaan ma aha waxba kugu sheegaya sugaantu rooxaan ma ahan hadba dareenkaaga la jaanqaadaysaa markaad faraxsan tahayna mid faraxsan baad qoran dadka qaarkood habeenkii markay seexdaan oo hurdada galaan oo ay xilli dambe tahay ayay kusoo dhacdaa absolutely may waxaala waxba ka aqoon hadar adoo geel loo ku sheegay weeye marka manaha waxaa waxba ka aqoon inaad wax iga weydiiso waa dhibaatadeeday horta leedahay hadda maya dadka qaarkood baan ku yidhi dadka qaarkood waxay yidhahdaan xilli dambe nagu soo degtaa ee abwaanada ah ee wax sugaanta tiriya marka adiga ma xilliga dambe kugu soo degi jirtay ma aroortii ma subaxii xilliga aad adigu ka dhigato aad damacdo inaad maskaxdaada tuujiso walaa cadceed walaa habeen iyo mugdi iyo iftiin abaar iyo maaragtay iyo aaran intaba marxaladda marka adigu aad rabto inaad adeegsato dareenka markaa kugu jira bayba hashu ku xiran tahay ee kuma xiran saacad waa tahay marna ma kaa cadhootay oo ruuxaantii cunto ma diiday oo ma noqotay qof dismoral ah
oo xoogaa ama ay kuu jirtay ama ay been kuu sheegtay amaba ruhaantii aad xoogaa ka dareentay ma jiraan? Horta niyow ninna inuu gurigiisa hoos uga waramaa horta waa wax maya jacaylkan ka hadlayna, jacaylka, jacaylka waagaasan ka nolosha, noloshu farxad kama wada samaysna. Noloshu waxay leedahay waqtiyo adag, waxay leedahay waqtiyo san, waxay leedahay waqtiyo qurux badan, waxay leedahay waqtiyo murugo ah, waxay leedahay waqtiyo isku dhac iyo kala fikir duwanaansho imanayo. Marka noloshu ma aha magaraysaa ma ka tirisa gabayo marka marmarka qaarkood ay xaaladdu murugsan tahay. Absolutely, wax badan wax badan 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 oo aan maaragtay halkan kusoo koobi karin. Waxaan leeyahay sahray walaalay, saxadii naftayda isilcayo ma nooliya, saqdii dhexe waxba yimi, sariirtan kumoodo kugu salalay adiga mana seexan awga, seedaha jirkayguna aday ku sacbinayaan suugaanta caashaqu, saamaynta caashaqu mar hore isaaqdo dhow san iyo dheeraad intaa waa kusugayo sahalow naftaadana sasabaan lahaayo muddo waa saburaye, signiin baan ku noolaysa miday haddaa tahay saaxiibay waxay la qabo waan leeyahay. Marka dumar adiga okay, adiga waa jeclaatay wax, gabadh baa jeclaatay, gabadhii waad calfatay, adiga ma lagu jeclaaday oo gabadh kale ma ku jeclaatay, aan ahayn taada dirqabtay. Wallaahi da noloshaaba sidaasa waxa wey, nafteedu naf bay rabtaa, naftana naf kale rabtaa, noloshu saasay ba ka samaysan tahay. Wax badan way jireen oo anigu dee nin weynna waa ahay, caruuro kalena waa soo dhalay, reero kale waa lahaa, laakiin almuhim aniga jacaylkayga ugu muhiimsan ama jacaylkayga koowaad waa guuleystay, si kastaba guuleystay waa tahay. Marka laga hadlayo gabayada wadaniga, waxaa tahay nin aad iyo aad social media caan uga ah oo ruuhaantii xagga wadaniyadda gabayo ka tiriya. Maxaad nooga tilmaami kartaa gabayadii wadaniga ahaa oo ruuhaantii aad dadka uga digaysid in dadku ay noqdaan dhaanraac oo ay noqdaan dad wadaniyiina oo dalkooda iyo dadkooda jecel? Ha, in dhoway dadii gabay lahaa waa ka dhowsanayo dhuuxal iyo lafahagu igulay oo dheeli bay galay ee webigan kasoo dhuri jireena waa iska kaydhamay. Dheelna maaha oo mirihii waa kala dhantaalmeene, dabcad iyo dugaag baa i helay, dhuudi iyo xoore dhilmaaya indhe iga cunto, dhiigbax baan ahayee, nafta baan idhaafine, wax kale ima dhowsana. Wax se xaajadaa dhaliyey waa dhiig kumnaaxyada ee waa niman xaqii dhaafay oo baadil beelmada ee waa niman dhashoodii cunaan maraxu dhowrayn ee waa niman dhammaad iyo bilow gubay dhulkoodii. Wax ma dhugato soomaaliyay waa isdhigateene idinkaa dhibaatiya qax iyo dhaawaca isbadaye mana a idinkala dheerin oo waysla dhalateene dhaqanka sawkiyo dhulka waa naga dhexeeya qabiil baa dhagaa idin jiro waa u dhimataane qalbigeedin dhagaxoogayo waa dhug marateen wax se xaajadaa dhaliyey waa dhiig kumnaaxyada dhiig la daadsay dhallaankii leediyo dhaqanka cayn guuray dhismihii iyo dhaqaalihii burburay nabadda dheeraatay dhufaysyada raggii naga dhigtee dhimasho noo quuray dhuuniga kuwii naga jaray dhoofshay ubadkooda qabiilays markii loo dhurto laysku dhici waayey dhambaalada raggii noo jaray hebelan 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 dhambaalada raggii noo jaray bidibka noo siibay waa dhurwaayo doqon dhoohan iyo dhidar wax moogaaye mid waliba inuu dhiig qubu dhoyga ku haya dhismaha kuma heshiiyaane waa kala dhadeeyaan biri ismaha kuma heshiya xataa madaxweyne la dooranaya ra-iisul wasaaro soo dooranay say laba beriba isu mushaaradayeen laba maalmooda kalena iscaayeen ma fahanti ismaha kuma heshiyaane waa kala dhadayaane kuwaa dhooba dhoobaya say waa ka dhicisaaye wax la dhuuman mayne warkaan caalamka u dhiiba oo allah idinku dhaashiye dalkaa sida ha loo dhan waa tahay waa gabay aada u qiimo badan oo aada umadda soomaalida ku hadlaysay. Abwaan, markaad gabayada ama aad maansooyinka tirinaysid miyaad qorataa mise dadka maskaxda ka tiriyaad? Niyow labadaba waa isugu jiraa, suugaan badan aan aada u jeclahay oo hadda qoran oo halkan ka buuxda iyo meelo kale dokumentiyo kale iigu jirtaa way jirtaa suugaanta, laakiin waan xasuustaa oo waan xifdiyaa intaan xifdihi karo waan xifdiyaa, laakiin hal abuurkayga oo dhan ma xifdisanin, wax badan oo muhiim ah waanan xifdisanayn baa jira. Waa tahay markaanu ka hadlayno murtidii hore, fankii hore, heesaha iyo kan maanta la joogo, maxaa is leedahay farq weyn oo u dhexeeya? Niyow horta mar kasta oo noloshu horey u socoto wax badan oo faa'iido inay waa soo kordhaan, wax badan oo wixii hore ka bedelan oo maaragtay waxba markay matalan tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa wax markay orjinaal yihiin, orjinaal yihiin way ka kuwaalati badan yihiin markay la koobiyo dhowr mar. Marka waxaa moodaa fanka soomaalida in lasii loo kala koobinay loo kala koobinay loo kala koobinayay inuu ku dambeeyay faladagan iyo raggiisa maaragtay in qofku iska hadlo intuu muusi iska tumto saa isaga dhaqdhaqaaqo halkaasaan shalaygaan beri socay markaasaan beri baan cashaynaya waxaasoo dhan macnaha waa liibaxay wixii waa
macaankii baa ka dhammaaday, marka waa dalanbaabi baan oran karaa. Waxaana sabab u ah dowlad la-aanta iyo tafaaftin la-aanta iyo tiyaatarkii qaranka oo aan dhisnayn iyo wasaaradihii iyo dadkii ku shuqulka lahaa oo arrintan aan soo faragelin amase aan waqti badan siin. Waa tahay fanka soomaalida waad og tahay, social media aad yarto aad ba waxaa looga isticmaalaa, qofku ma hadli karaa. Waad og tahay 1, 2, 3 mid baa oranaya, waxa uu helayaa 5,000, 6,000, 7,000 oo milyan oo qof buu helayaa oo taageerayaala. Kabacdi waa laga daba ordayaa, waxaa loo dhahaya ninkan waa fanka, waa fanka u baahan. Waxa weeye fankii oo qofaa la oranayaa. Waxa weeye fanaaniintii hore lama soo qaadqaadayo. Waxa weeye jaanta rogan bay noqotay. Ma la oran karaa dadka Soomaaliya iyagaaba jecel waxa kan oo xiiseynaya dambe 1, 2, 3, 4? Maya, lama oran karo. Aye, waxaan la oran karin dadku. Dad haddaa maqasho waxay u baahan yihiin dad. Horta wax dadku hadday lahayn madax iyo majo kale lahayn oo cid hagta lahayn ugaadha waxba ma dhaamaan. Marka markii meesha wixii dadka midaynayay oo kala hagayay iyo shuruucdii ay meesha ka baxday, dee jaantaan rogan bay noqotay. Marka nin walba intuu 4 qaadi karo 4 qaadaya, waa intaa un. Waa tahay heesihii hore, heestee ugu jeceshahay inaad marka aad qaado oo aad u dhegaysato heesihii hore ee berisamaadkii? Niyo, hal hees keliya ma jecla. Heeso badan baan jeclahay oo weliba calaacalka iyo jacaylka u badan, dhinacaas u badan. Marka anu heesaan waa badan yihiin. Fanaaniinta aan aadka u jeclaa heesahooda waxaa ka mid ah waa Tubeec Maxamed, maxaa sameeyaan Tubeec Cumar Dule Cali. Wan ugu dadabayay dawaqan jeclaystaan daqsigaaga dayal haw malaynine wayga dabcan shaqwe. Marka maaragtay dusha timaha guudkiyo heesaha dadka iyana kaga cayaara qof walba kaalin saqaad hadda anoo wariye sheegtay iska tuuranaynaa wad fanaaniin manyaamig, laakiin adigu waad ku luuqaysaa xitaa waad qaadaa. Nin shaaciyaqaan ah baan ahayo, ma garanaysahay waxaan jeclahay inaan wadahay 1 iyo 2 waa la daawadaaye. Cabdisamid oo 2 xabo hees kufsaday, miyaxaa loogu diidaya? Waa gartay maya, waa sidaa wariyanimada u khasbatay weyaan. Heesaha kale aad jeceshahay maxaa ka mid a? Bal hala hees ma ku luuqay kartaa? Anigu may heesaa miihi, waa dhegeystaa heesaha. Waa tahay maxaad maanta jeceshahay in aad abwaannimadaada kusoo kordhiso oo aad ku sii ballaadhiso abwaan Sahal Qardhood? De maadaamaad igu khasabtay oo tiri aniga abwaankayga igu yeedh, magacayga igu yeedh, waan kuugu yeedhay haddeerto, maxaad jeceshahay abwaannimadaada inaad ku kordhiso? Inaada igu khasbay abwaannimadayda anigu horta kuma bariisaynayo oo bariisku ma raadinayo, waa hibo ujeedkaan ka lahaana inaad jacayl buu ahaa, jacaylkaygana waa haystaa. Marka ilaah baa ku mahadsan, waa wax ilaa nool, waa jeclahay anu sugaanta laftirkeedaan jeclahay. Marka intaan dunidan joogo oo aan laba lood isdaba dhigayna, waa wax ilaa noolaan doona, jacayl aan u qaba darto. Ma rabo ma garanaysaa inaan makarafoona u qaato, waa wax aan awoodo. Goortii aan ilaahay baan isiiyey awooddu, ma ahan awood anigu aan kasbaday, waa amar ilaahay weeyaan. Abwaan maxay u sameyn weyday hees ama maanso ku saabsan wariyaasha, caqabadaha wariyaasha, horumarka wariyaasha? Nimankaa adduunyada u roga rubaca maantaasa sultaan yari magabayo hadday hadda ku tiriyo daasadaha kaaj allow yaa intuu jeel ku rido baan ku yiri dil ugu roonaada. Oo maxaa suxufiyiinta u dilaysaa? Dagaalkaa bilaabay, dagaal maahe, u gaadi abwaan u gaadi, hanugu ridin u gaadi. Maanso fiican oo shaqada ay hayaan dalka iyo dadka iyo diinta wariyaasha Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin laf dhabartii warbaahinta ee u soo gudbinayay wararka bulshadana u dhexeeyay musuqmaasuqa, dhibaatooyinka dhala dagaalamayay. Taasaa rabaa inaad
maase ka samayso. hadee taas markaa waxay noqonaysaa inaan laaluush la siiyo oo layska kii maslaxo, laakiin inta adiga oo halkaas oo fadhida oo dagaal igula jirto nabadii ma imanaysa. Taas igumaba soo dhacaysa, dagaal baa igu soo dhacay. aad baan kuu salaamayaa Abwaan Sahal Qardhood oo barnaamijka Murtida Fanka igala qayb gelaya. Anigu Cabdimaxmed Shibin ayaa ina soo codsinaya. Abwaan, waan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Si toosa waxaad ugala socotaan Facebook-ga, YouTube-ka, YouTube-kaaga Fikr Same Studio, Fikr Same Studio, iyo waliba Xaqiiqdoon Media ayaad si toosa ugala socotaan. Insha Allah barnaamijkan mid ka xiisa badan ayaanu idiin soo gudbin doonaa toddobaadkiiba. Aniga waraysan doona wariyanimada koobiga oo isagu wato intaan ana shaartaas oo kale soo gasho, anaa isaga karbaashi doona inta waraysto barnaamijkan kan ku xiga. Adaa ku waraysan doona barnaamijkan kan ku xiga, waxaan u diyaar garoobi doonaa insha Allah waraysi xasaasi ah oo madaxa layska rifayo oo Abwaan ku ila yeelan doona. Abwaan, laakiin ha ilaawin su-aalaha sii qoro insha Allah. maya ma ilaaway ma ilaawa waxba ilaawa aan halkana ka shaqeeyaa. Marka aad baan ku salaamayaa aniga Abwaan ba waxaan leenahay dhammaantiin baa guulaysta. Abwaan, waa maasan tahay hasan aad yar adigaa mudan.